loola adag iyo lagdan xeeladaysan ayaa saansoontoodu ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland oo uu ka socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo xulista baarlamaanka. Waxaa muuqata in durba uu hanaanku ku bilowday diidmo, isjiidjiid iyo ismaquunin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay soo saartay war saxaafadeed gaar ah oo ku saabsan hanaanka doorashada maamulka Jubbaland. Sida ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa diidan oo ka soo horjeeda sida uu doonayo maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Madoobe. Musharixiinta u tartamaya madaxweynaha Jubbaland oo isbahaystay ayaa dhankooda waxa ay diidan yihiin dhammaan tallaabooyinka diyaargarowga doorashada ee uu wado guddiga doorashada Jubbaland, iyaga oo ku eedeeyay guddigu inuu gacanta ugu jiro madaxweyne Madoobe. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa u arka in maamulku uu faragelinayo sida ay u soo xurayaan xildhibaanada beelaha matalaya. Qodobka koowaad ee war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee xuraya xildhibaanada Jubbaland ay wada ansixiyaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo Jubbaland, halka qodobka labaad ee war saxaafadeedkuna uu qodax ka siibayo odayaasha dhaqanka, kaasi oo sheegaya in odayaasha dhaqanku ay halkii kursi u soo xulaan hal xildhibaan. Goobta ay doorashadu ka dhacayso waxa ay noqonaysaa Akaadiimiyadda Booliiska ee Jubbaland, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas waxaa durba si cad u diiday maamulka Jubbaland oo war saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay ku sheegay in aysan xukuumaddu wax door ah ku lahayn doorashada Jubbaland. Waxaa sidaan doodda Jubbaland ku faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Warsame Darweesh oo la hadlay V O A. Waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yiraahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan is leeyahay dastuurka ma waafaqsan arrintaas. Dowladdu waxaysan door ku lahayn xaq u malee inay tiraahdo sidaa la yeelo sidaa la yeelo. Dowladdu doorkeeda iyo roolkeeda ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa. Marka ay timaado xulista xildhibaanada, odayaasha dhaqanku waxa ay naruura u arkaan warka federaalka, waxaana ay sheegeen inay aad uga soo horjeedaan go'aanka maamulka ee ah in odayaashu ay soo xulaan saddex qof, kadibna guddiga doorashadu uu kala baxo midkii uu doono. Mahad Xasan Nuur oo ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo ayaa raadiyo kulmiye u sheegay in xitaa beelaha qaar la beddelay odayaashii ka biyadiiday go'aanka maamulka. Xabaarka cadaadin uu maamulka sameynay ma ahin wax raalli laga yahaysaa, sababtoo ah beesha umaba madax banaana, ninkay iyada soo xurun leh uma madax banaana oo maanta ay rabto. Waxaa leeyahay saddex xurun soo xuro oo xildhibaanadii hore oo awal shaqaynayna ay ku jiraan lagama soo tagi karaa leeyahay, sababtoo qasuulka qoraya leeyahay. Aragtida maamulka uu ku shaqaynayo iyo midda ay wasaaraddu soo jeedisay midee taageersan tihiin? Wallaahi hadda midda hadda wasaaradda ay soo jeedisay min madax banaan waay, midda wasaaraddana waa midda maamulkuna waa mid xiran. Kolley waxaan umadda furan aan jecelnahay anagu. Musharrixiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo sameystay isbahaysi ay u bixiyeen isbeddel doon ayaa qaadacay dhammaan sida ay wax u socdaan oo uu ku jiro jadwalka doorashada. Waxa ay u arkaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka shaqaynayo sidii uu ku soo laaban lahaa oo keliya, balse aysan meesha ku jirin in ay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland. Midowga musharrixiinta isbeddel doonka Jubbaland waxay halkan ka caddaynayaan in aysan dhici karin doorasho xur, xalaal, dah furan oo dimuqraadiyad ah inta ay xaaladda amni ee Kismaayo iyo habka maamulka iyo guddiga doorashada aan wax laga bedelin. Waxaanu wada ognahay in odayaasha qaar ka mid ah in lagu xareeyey meel iyadoo loo muxuu ahay loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummadda ay odayaasha u yihiin oo ay wakiilka u yihiin. Haddii uusan wax iska bedelin sida ay wax u socdaan oo uu maamulka Jubbaland ku adkaysto hanaanka doorashada ee uu diyaariyey, muxuu yahay go'aanka musharrixiinta aan ku kalsoonayn shaqada ka socota Kismaayo? Waxaa sheegaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid a musharrixiinta isbahaysiga ku jira. Absolutely 13 musharrax ee u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ama la baxay ee golaha musharrixiinta kama qaybgeli doonaan haddii arrintu sidaa tahay. Waxa weeye doorashadu laba dhinac bay dhexmartaa. Haddii Axmed isagu mar kale ismagacaabahayo sidii uu sameeyey saddexdii jeer ee hore lasoo doortay waa baab kale, laakiin hadday doorasho dhacayso waa in labada dhinac ee tartamahaya waxay kula ogol yihiin oo suurtagal ah waa inay jirto weeye. Waa inay jirto cid marka anagu khilaaf aanaga dhex dhici karo bini aadam baa nahay marjac loo laabto inuu jiro, yaa annaga gobolkan Jubbaland marjac u ah dowladda federaalka u ah. Waxaan u baahanahay sida arrimaha galmudug loo xalliyey ee mataqaana wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismku u tegey ee prime ministerku u tegey
nabad iyo caafimaadka loo gaarsiiyo dhammaan degmooyinka loo soo maray isla markaana ay galmi doorasho diyaar u tahay sidaas si la mid aan u baahanahay in prime minister ku tago inuu wasiirkarimaha gudaha tago in lagu baaqo sidii oo wixii ka dhacay galmudug oo kale kadibna doorashada iyadoo la isla ogol yahay dhacdo annagu dayka aarana waa dariiqa galmudug wax xaliya maadaama dabeecad ahaan galmudug iyo jubbaland ay aada isugu wacyi yihiin maanta waa gartay loo kala qaybsanay si kadar loo kala qaybsan yahay dhibaatada galmudug ka jirtay shantibaarkeed baa ka jirta meesha waxbaa ka dhacay maan baa dhacday وإن حلقة سلوشن كدولة ده حبرالك على تماطه dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda loo arkaa inay wada faragelin ay ku sameeyayso arrimaha maamulka goboladeeda xeel dheerayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in dowladdu ay doonayso inay badasho madaxda maamulka goboladeeda ay ugu timi talada oo ay isfahmi waayeen hadda wasiir qarafaan iyo ra'iisul wasaare qeyr waxa ay ku maqan yihiin galmudug oo dowladdu ay awood isugu geysay si loo dhiso maamul ay dhinacyadu u dhan yihiin sida ay madaxda federaalka ee gobolka jooga sheegeen natiijada doorashada galmudug iyo jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay go'aamin doontaa masiirka madaxda hadda talisa iyo inay gaaraan yoolka hadda yaalla waxa ugu weyn ee dadka jubbaland ay sugayaan waa doorasho nabdoon oo ku dhacda si wadar ogola